si loo dardargeliyo dib u dhiska xarumaha danta guud ee dalka ayaa shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka soomaaliya waxay maanta guriga maama baxsan ikis hooyooyinka ka fuliyeen howlo islaqaan ah oo dib loogu dhisayo xarunta shaqaalaha ayaa qaybaha kala duwan ee guriga maama baxsan ka sameeyey ololo islaqaan ah si loo nadiifiyo gudaha dhismaha madaxa qaybta shuruucda badda ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka soomaaliya nuur axmed xuseen ayaa tilmaamay in shaqaalaha soomaaliyeed ay mar walba u taagan yihiin dib u dhiska dalka بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو أول زيارة دكتور جديد كبدا قريب كيس قال تمناد ما أنت عنك قريب قادني إسلمان سرعان ورد أنا جو صور دسني إسلمان أكو صور ما أنت قريب كيس قال تمناد واي وزيارة دكتور جديد كبدا أن ما أنت هو يين ك عن هو قريب قادني هو أواي وا شق ما شق شقالا شقود هذا كجرا دكول جرين جرين سيساري يين وا كشقود ساسا وودنا دلنا كي نبغل كي بغل واي ina meel walba isilqaan ku dhisno iskoolada meel walba ina ku dhisno deera ugnaa madama shaqala rasmi reelka rasmi aan anahay waxaan rabnaa inaan wax hoogeynad inaan banaa ku dhigno saasa deera ugnaa sidoo mar sheekh ismaaciil warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho